السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تقوى عنا ونكسن داود يالميل الباجوك تاني يسوى البعض نوم أغلى إسان كسو دواد وروحان تليو دبت بايدين كاينون هل كان إذن كسو قد بندونا هدي بيرا هدو قد بدا ورر كينا وقود طورونا وحا كمدا دقال لحوغن أو كسو عضاها ديغان كا عنفرتا يدو ورر كاتي بي إلف أو بليه إلا صور دافي لغت تقلو سي أي ديب أسو رقال عليين عينا دقال لحوغن كسو قادين شعب كسو ديغان كا عنفرتا وانا حد كا أود حيسا قبل كا تكريغا يا عنفرتا sidoo kale waxaad warkeynaa ku maqli doontaan dagaal waaweyn oo ayagana ka socda hagaarka magaalada Gondar oo ka tirsan deegaanka Axmaarada iyadoo halkaasina la sheegay in fariisimo ciidamada federaalka iyo kuwa Axmaaradu ay ku lahaayeen ay ciidamada TPLF ay cagta mariyeen dawladda Mareykanka oo hanjabaad awada u maraysay saraakiisha ugu sarsareysa dalka Suudaan iyadoo dawladda Mareykanka ay ku eedeysay saraakiishaasi in ay afgan bi xilka ay ku qabsadeen ayna shacabka cubrinayaan sidoo kale tan ay talaabo sharci ah laga qaadi doono waxa sidoo kale to warkeena ku maqli doontaan abaaraha ba'an ee ka jira dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyadoo gobolada qaar kood la sheegay in shacabku ay qarka u saaran yihiin in ay on iyo gaajo u geeriyoodan waxaa sidoo kale to ku eegi doonaa warkeena dawladda deegaanka Soomaalida oo lagu eedeynayo ama shacabku ay ku dhaliilayaan inaysan sidii la rabay uga qayb qaadanin garab istaaga shacabka iyo badbaadinta dadka dhibaatadu ay saameysay ee on iyo gaajo u dhamaanahaya balse daawad yalinteena qodobadeena oo faahfaahsan u gudagalin waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna hadii aad ku cusubtaa channel-kana subscribe saar like iyo share tan raaci si uu u gaaro saaxiibadan kale to mahad sanidin aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo dhamaan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi waxa indhaha ku hayay maxamed oo alaaba ka falooda xaaladaha dalka Itoobiya isaga ayaana inoo faahfaahinaya hadii ay bayraado ku soo dhaw maxamed waxaan waan ogeyn dagaalada waaweyn inay socdeen dalku inuu qasnaa dhibaato badan inay taagnay dalku inay shacabku ay dhibaatooyinka ka qaxayeen macluulba aan in laga soo sheegay deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta oo dagaaladu ay saameeyeen gobolka Oromiya iyo naftirkeeda deegaanka oromada ayada naftirkeeda dhibaato badan ayaa laga soo sheegay waxa intaaba hadda ka sii daray dawladda deegaanka Soomaalida oo ayagana hadda la sheegay shacabku in ay qarka u saaran yihiin in ay gaajo iyo on u dhamaadaan iyadoo dawladdi halka ka jirtay maamuladii ka dhisnaana wax tabarducada aysan ka helin shacabkaasi oo lagu gargaarayo ee bal adoo noo soo koobay xaaladihii dalka Itoobiya gabi ahaanba aad baad mahadsantahay santag markeenu ku horeyno waqooyiga dalka Itoobiya waxa laga soo sheegay dagaal goos goosa iyo kuwo u muuqday rogal celin oo dhacay dhammaanba xuduudda gobolka Tigreega iyo Axmaarada iyo Canfarta ay wadaagaan waxaana la sheegayaa in xoogga TPLF ay weeraro gaadma ay ka geysteen gobolka Canfarta halkaasi oo ay ku xasuuqeen tuulooyin yaryar oo halkaasi ay cagta mariyeen inta badanna waxaa la sheegay in ay gubeen guryihii iyo sidoo kaleeto meelihii gabaadka u ahaa dadkaasi oo horaanba ka qaxay magaalooyin ku yaalay xuduudda gobolka Canfarta iyo Tigreega xoogga TPLF ayaa sheegay inay sidoo kale weeraro waaweyn ay ka geysteen gobolka Axmaarada waxaana halkaasi ay sheegeen inay cagta mariyeen fariisimo aad u waaweyn oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada ay halkaasi ku lahaayeen sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa qirtay in diyaaradda droneska ee dalka Itoobiya ay ka geystaan weerarada ama weerarada ay ku qaadaan ururka TPLF inta badan ayaa iyaga saameyso waxayna sheegeen in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya halkaasi diyaaraduhu ay duqeymiye haleeleen waxayna sheegeen in khasaaraha ka soo gaaray halkaasi uu yahay khasaare aad u baahsan waxaana waxaan ognahay in ururka TPLF waa ururka Tigreega ama ciidamada TDF ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada iyo Canfarta in ay ka baxeen bil ka hor deegaamadaasi ayna xadka ay la leedahay ay leeyihiin Tigreegu gobolada Axmaarada iyo Canfarta isku urursanahayeen maxay tahay ciidamadan gudahaad wali ka dagaalamaya waa kii aan ogeyn in ayaga naftirkooda sheegeen in ciidamadoodu ka baxeen deegaamadii ay dagaalada ka wadeen santaawasad wakhtiiba mar walba dawladdu waxay wadaa duqeymo ka dhana xoogga TPLF sidoo kale qoomiyadda Tigreega waxaan ognahay in meelo nabdoon oo dhibaato aysan ka jirin dowladdu ay ka wado duqeymo aan kala joogsilayn sidaas darteed xoogga TPLF waxay go'aansadeen
إن مرول با ويرر كدعو ودن كودة قديسة ما قبل كودة قديسة إن أيونا ويرر إن كل فوق دقائق إيكا جيستان قبل درس كاي ليهين سيدا قبل كأحمار دي عمفرت إن وحانا إن أمو قطا إن حوقة تيبال فوحوضو هاد ويهي إن ويرر دا قاد مداون كوش قيستان لكن أنسان هينين تبر أي كودة قرلمان أم عيدن أو غورتكان هل كعيد ما دولة إن تواضع بدن إن أي ديب أوغس وقرتين وحدودة أي كسب بحين وأي كسب يهين مغالوين كووين ديزاي يسيدو كريتو كومبولجا إيو مغالوين كغونر إن هل كاسي أيين الدفاع كجران لكن إذا ماذا إن حوغة تي دي أفتا إن وحي كجران بورليدا يسيدو كريتو ميلا آد مهم وا أو هل كاسي أي يعني كسو قادي كران ويرقوا فوق الرقاقة وأنا استراتيجية دي أي شيء جن إلى يعني أغبهن مقالوين كووين سلاس درتت أيين هالكاسي كوضان ويرقوا فوق الرقاقة إن عكلا وحال الشيء يا إن دولة جان كصومالي دو أي كت هاجن تهي دبعت أت أبا أن أو دن كبيال أن يدفل أهم بيلو دد كارير جوراجا حالي هاي دقن يين أي كواين أباره إس سوت بتجوعي دور سنة أبن لهيرين بالرب إن حقوق دم بيجي دولة دو een dadkaasi iyo cabashooyinka ma ka jawaabtay een santaago sad wakhtayba een dadku cabashadoodu een bilaan oo dhanba way soo tareysay een waxa la sugeeyay laakiin in naxariista ilaahay ay marun imaato oo roobku u do laakiin waxaad moodaa in meelaha qaar uu mantif ka dhihin meelaha qaarna wax yar la helay een wixii yaraana een meel walba la iska imaaday oo halkaas cagta la mariyay een arinta ugu darna ayaa waxay tahay hadda xoolahi iyo wixii nidaamkoodi hadda een laga ma fikireeyo waxa laga fikiray waxa weeye dadkii bini'aadamka wixii ay cabbi lahaayeen een ceelashi laga cabbay iyo barkadihii iyo sidoo kale tan meelahi een baldoosada biya ay ku jireen intooda badan biyo ma gelin ceelashina way iska qalaleen dadka markaa way oomay yihiin ma jirto dawlad garab taagan oo booyadii iyo sidoo kale to biya dhaamis bilowday in dawladii in hadda Mustafa Cabdir Koori ama nidaamkan hadda jiro Koori intooda badan waxa looga baxsan jiray biya dhaamis iyo waxa looga baxsan jiray in ma jirto hay'ad gargaar oo cunta ama raashin bixinayso in ama ku saacideynayso biyo inay keento ma jirto sidoo kale to meel yani in loo baxsan karo ama dadku isma dhaamaan meelaha qaar haday roob ka jir laa fiican in dadku ay aad lahayn oo ama gaariba kareysan lahayn ama hawl baad lahayn marka dadkii waxaad moodaa inay hadda u dhamaanayaan on iyo sidoo kale to in macaluul oo gaajadii iyo sidoo kale to in qoraxdi kululeed ka dhalta in waxaan ognahay in gobolada uu ka kooban yahay dawlad deegaanku waxa ba jira gobolo ay roobabku iska daan oo aan jiraan la arkinba in abaartana waxa lagu sheegay iyo cabashooyinkan in dhammaanba gobolada ay cabanahayaan ma si gaar aba gobolo gaar ah oo luhada u baahan in la garab istaago oo een cabashada u baah maaragtay cabashada soo gudbistay ba jira misana waa dhamaanba oo goboladii roobku xataa ay ka daayeen hadda waa nadaab guur ba ku dhacay een horta sidoo ogtahay ba deegaanka Soomaalida meel meel dhaanta ma laha een way jirtaa oo yaani waxa la dhigi kara hadda meelo si kala daran way jirtaa laakiin hadda een abaartan waxay saameysay meelii roobku ay ka diijireen iyo meelii ay san ka diijirinba inta badan een waxay saameysay dhamaanba waxay saameysay gobolada een dowl deeg uu ka kooban yahay meel aan laga soo cabanaynina ma jirto santag aan aad iyo aad dad maasan tahay dhinaca kale hadaan eegnana dowladda Mareykanka ayaa ambaarayn iyo waliba degneen dusha uga tuurtay saraakiisha ugu sarsareysa dalka Suudaan iyadoo aan ognahay dalka Suudaan baa in muddo inuu la daadaa dhacayay arin kala aragti duwanaansho oo siyaasadeed iyadoo ciidamadu ay Afgambi ku qabsadeen xukunka ugu sarreeya dalka Suudaan dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay hadii militarigu ay ka waantoomi waayaan ama arintaasi ay ka laaban waayaan in talaabo sharci ah laga qaadi doono haddaba talaabada sharciga ee Mareykanku uu ka qaadi karo dal madax bannaan maxay tahay ciidamada militariga naftigoodu maxay kaga jawaabeen saraakiisha ugu sarsareysa maxaa la gudboon arintaasi ayaan sidoo kale too maxamed ka weydiinayna su'aalo kooban maxamed soo dhow ugu dambeyn dhinacan kale ee Suudaan iyo cambaareynta Mareykanku uu dusha uga tuuray maxay noqon kartaa baan isleena horsadu teeba ciidamadani inta badan waxay caadeysteen afgambiga dowladda raidka ee mar walba ka dhalto dalka Suudaan
arintaasi waxay keenin kartaa cawaaqib xumo kala duwan in waxay saraakiishani la kulmi karaan inay cunaqabateyn la saaro in cunaqabateyntani dhowr nooc bay noqon kartaa waxay noqon kartaa inaysan waddanka ka bixi karin waxay noqon kartaa in bangigooda iyo lacagahooda meelaha ay ku jirta laga xadido in waxay noqon kartaa sidoo kaleeto in yacni saraakiishaasi lagu kiciyo dadka shacabka in halkaasina ay jabhado ka soo horjeedo waddanka ama burburiyo ay halkaasi ka dilacaan laakiin militarigani kolley wuu isku waantoomi doonaa wuuna ka yacni arrintani hadda uu ku howlan yahay inuu kasoo jilco ama kasoo dabco ayaa dhici karta laakiin wacane militarigu dalka suudaan inay xukunka afgambi kula wareegaan waa wax iska caadi ah waan ognahay cumar albashiir ninkii madaxweynihii hadda hore ee isagana afgambiga laga qaatay inuu afgambi ku imaaday 30 sano oo dhulka iska haystay kii ka soo horreeyay afgambi ayuu ku qabsaday kii ka dambeeyay isaga afgambi kaga qabsaday afgambi ayaa laga sii qabsaday soo wax lama dhihi karo waa wax iska constitutionka dalka suudaan ku yaalo oo iska caadi ah soo lama dhihi karo maya constitution kuma yaalo waa wax baalmarsan in military dalka uu afgambiyo oo dowlad dhisan in uu afgambiyo wax constitution oo qoraya ma jirto waa arrin yacni powerka oo yacni qofki markaasi awoodda hayo uu iskala wareegayo yacni asaga uu afgambinayo marka afgambigani wadamada carabta inta badan way ku badan tahay walow dalalka afrika intooda badan aysan hadda weli ka dhicin laakiin wadamada carabta sheegta inta badan afgambigaasi uu ka dhaca aad iyo aad baad umaadsantahay kaasi wuxuu ahaa maxamed wacane oo ila daadihinahayay barnaamijka caawa daawadayaal idinkana waad mahadsantihiin warka warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tagaynaa guul iyo gobanimo.